بسم الله الرحمن الرحيم وحاوي ورح أساسي يا صوب حي ورك العهالي وحاكمي دولة مريكا كا إلي العك صد المليون أو دولار سيسي أحمد غارقر لعكتي أو أول شروط أيو أهيد إنو تغو جي دهري دقالكا إنو قيمين صوصة مايو لعكتا سي غارقر يكون مغنتهي لكن سرقال سري أو كتسن سردونك قلمودك أو دوش باش ساعت أيان عاو إذن هيا حالات أمان أوي مجا إنسان الشيق مينو دينا جدي سيحلك إنسان الشيق مينو وحان الدونيا إن حكت أو هيو أو ضدك ريقل مولو إذا قارحان باشا ساعت أو تكتنقى يستان مركا إساقان كوب باللابا يا بل إنو أرطا مركا هاري حكت إنتو هاي معلوماتك أو نوو باللابا. بسم الله طايرو أرطا وسلامة مركا كوبات مركا اللواد عربينا محمد إليوه دوينا سوماليات قران ري جلمدو قرهان ددكا بيشا ساعات قواب ترسادا او ايان تان اي كسو عطي فلالك امنو يلديو كواه وحان لأي انتي دمتالاو نحرستو انتي داو عانتانو حال لأي ارتا عباقو داي مركا كوباد وحان روا وحير رو برارجون اينا ايرادو ارتا يغال كان مدو سوسو عدي سيد على سو عطان با وحو كسو بلوغو داي eriyo wasil waxa ka sii horaysay saraakiishiisa cadaw leelahay markii hore nimankaas waxay u dhinteen falal oo maxalliyada isku xirnaasha ah tiim isku xiran bay ahaayeen tiim ahaan baa nimanka loo dilay hawsha ugu weyn loo dilayna waxay ahayd waa la mar waayay nimankaas wadankan doorasho waa nimankan leeyahay qorqor uu maamulay kama dhicay nimankaas dii ay maanta nool yihiin sababtoo ah tiim isku xiran isla shaqeynaya ahayn mabda' sacanna way ka go'naayeen nimankaas dagaal ku soo bilowday nimankaas markii la iska wareejiyey oo meesha ay banaanatay waxaa soo baxday fursad ah in Sacad gabi ahaanba la afjarabo qorqor wuxuu ka shaqeeyey in shabaab la soo kiciyo oo waddanka qubays la qabsado markii la qabsado kadibna Sacad loo gudbo Sacadna saas lagu qabsado to cidda koowaad markii qabiilada 13 qabiil leh galmudug qabiilka koowaad oo uu ka baqayo waa Sacad sababta waa niman awood midaysana waa niman gobol dhan degan waa niman tiinni ka haysta sidaas ayuu uga baqayay marka dagaalka la wuu jiraa ku saabsan dekedda iyo hobyo haad hobyana sidoo kaleete waxaa jirtay iyadana dekeddaas inuu ku wareejiyo niman reer Xaji Salaamana oo Sacad uu faraha uga bixiyo meeshaas oo Sacad uu ka qaato oo sidaas uu kula wareego sababtoo ah waxaa jirta galmudug waxay leedahay la dhaqaale dekeddaas ugu weyn waxaa ku xiga kontaroolada iyo airborrada inta ugu badan meel kastana wuxuu geystay 3 qof 4 qof oo reer Xaji Salaamaan ah kontaroolada gaalkacyo oo Sacad degan yahay waxaa joogta 4 nin 5 nin oo u joogta oo lacagta u qaada dekeddana sidoo kaleeta rag baa u jooga marka ninkan qorshahaas afjarka wadaa in Sacad la qabsado markaas kadibna uu dhowr qof oo ku yeesho oo xildhibaan ahaan u matasha midda kaleete dadka la rabay inay ka dhiidiyaan waa xildhibaanada noogu jira dowlad goboleedka galmudug iyo wasiirada noogu jira xildhibaanada Sacad waxaa ku matasha 6 xildhibaan lixdooduba ninba ninka kale kama roona waxa uu fiirsanayaa mushaarka yarka uu qaato waa niman baahi hayso oo fikir dheer yimidna aan lahayn waayo aragnimo iyo war Sacad muxuu ahaa iyo gobolka kasoo jeedaan sidee lagu maamulayaa iyo maxaa la siinayaa iyo muxuu xuquuqda galmudug ku leeyahay midna aysan jirin waxay aaminsan yihiin haddii maanta yiraahdeen qorqor baan xilka ka qaadaynaa in ay mushaarkaas uu ka gaayo marka sidaas nimankaas isku ilaalinayaan oo meeshaas ku joogaan tan kaleeto jirtaa waxa weeye qorqor waxaa loo soo fasaa lacag 30 milyan ah lagu soo xujiyey markii hore weli lama soo fasixin markii hore inuu tago galmudug gaalkacyu tagay gaalkacyu markuu tagay lacagtii uu dalbaday waxa leeyahay ilaa inaad tagtaa furinta oo dagaalka calaamaysa dagaal inuu jiro oo kaamira sawiradii wixii keentaa sawiradu markuu u diray sawirad soo qaaday waa 30 milyan lacagta loo soo fasaxay markii loo soo fasaxay wuxuu la fariistay dhuusa mareeb raggii meesha joogo fiqi iyo cabdiqaybiidi ku jireenna telefoonadii ka wada qaban waayey xildhibaanna erga ahaan loogu diray xildhibaanna marka uu tagay wuxuu yoonaa inuu lacag wadiyo ma soo gaana xabadna ma hayo
dagaal kaasna saacadahan hadda nimankaas iska dhicaysana iska dhicay ana wax aan awoodin ku tari kala maleh doorasha ii socota doorashaan ku jira senatoraas waagi aan soo saaray wixii joogaa la arko marka ninka noocaasa waxaan leeyahay saacad laba arrin baa la gudboon inay intay shir iskugu yimaadaan ay ka tashadaan aayadooda oo labadaas arrin ay sameeyaan in galmudug ay ka baxaan magaca iyaga la yimid magacooda intay gooni u aqoonsadaan ay qabiil ahaan waddankooda u difaacdaan oo jidadka dhanba iska xiraanba dekeddana saas ay ku haystaan in ay qorqoor iyo tiimkiisa la socda u yeeraan yidhahdaan beelaha meesha degan oo galmudug degan aan dagaalka ka galaan oo sidaa dadku maal iyo muruqba logu wada baxsho oo dadku dagaalka u wada sinaadaan aysan annaga kaliya fartan ugu fiqin meel kasta hadda jidka soona la ka xiray xamar baa baawurd ka soo baxaysa dadkii la baaraya qofkii sacda waa la xiraaya alaabtiisaa lala degaya waa la gubaya waa la qanimaysanaya meel kastaa dagaalku nooga socdaa marka sida muuqata hadda waxaa weeyey axmed qoorqoor rag sacad ahu kamid yahay liibaan shuluq uu kamid yahay maxamed caloolgeel uu kamid yahay shuluq shaare oo cumar shidi kamid yahay uu axmed falagle kamid yahay raggaas u haystaa oo wixii uu u dira uga qabanaya sacad dhexdooda dalaalin ah jawaasiin sooba raggaasa meesha u joogaba habeenku wax u baada ayagu telefon u dira xulay saasaan rabaa isla daqiiqadii oo loo qabanaya shaqadii marka sacad caaqil taliya iyo sargaal ciidan iyo cid maanta looga cabsado oo loo daba joogaa oo go-aan qaada kasta ma leh niyow saraakiisha horta waa dhiifooyihiin ragga saraakiisha oo ciidankaas hogaaminaya rag dhiifoon oo firfircoono oo wax qaban kara weye laakiin waxaa jirta ee qofku maogtahay markuu ku xisaabtamayo baahidiisa iyo siduu wax ku fulin karo oo isku kalsoon yahay oo sacadkii dabadda jiray iyo wixii dhan uu garab ka helayo buu shaqo qaban karaa midda kaleeta dhulka nimankan ku dagaalamayaan oo shabaabka iyo ciidanka sacadku isku haystaan waa dhul salamaan iyo qubays ah dhulkii sacad maahan marka waxaan difaac bay hadda ku jiraan weliba midda kaleeta waxaan maqlayaba inoo ciidanka xala qeyb ka mid a ay soo baxdaba oo gaalkacyo yimaadeen oo ay yidhaahdeen ma dhul salamaan iyo dhul qubays aan loogu difaaci karnaa wallaahi xaaladdu waxay u muuqataa jiq laakiin haddii ay kontaroolkooda cashuurtaan oo dekedda cashuurtaan lacagta ka soo gelaysaaba ka badan laakiin waxaa leeyahay beelihii gurmadka laga sugaayay ee salaabaankii iyo cayrkii iyo jiblihii saruurkii murusadihii ee karfan iyo waxay soo iibgeynayaan digirtii iyo cerbadihii dhigjoojinta gaalkacyo iyadoo iiba keeneen waa sax dawaaba keeneenba daawooyinay soo rareen xamar ka keeneen ilaa dhulkii sacad waxma marsiin karo baabuurtii sacad waa la joojiyey xamarii daawo ka soo rareen waa keeneen boosaasay ka soo rareen waa keeneen iyaga dadkii daawada ka iibinayaba midda kaleeta qiimihii awal meeshii qallajiyaha la gadaya halka dolar laba dolar baa laga dhigay marka xaaladdu waa xuntahay marka wixii waa xaaladdu waa xuntahay aad bay xaaladdu serious u tahay haddaa sida lagu wada aan wax laga bedelin talo faraha ka baxaysaa axmed qoorqoorna isagoo faraxsan oo dhoola caddaynayo aad u libisan ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho lagu soo dhoweeyey ninay tacsi u taallo iyo ninay baroordiiq u taallo midna ma ahayn waa qoslayey waa dhoola caddaynayey dadkuna way la wada qoslayeen nin faraxsan buu ahaa ma in dad dhinteen iyo in ari la baabaashay warba umama hayaba maba ogaba sababtoo ah soddon nin labaatan nin shan labaatan nin baa dhibatay soddon nin afartan nina waa dhaawacantay kamana taxsiyeyn intaasoo baabuura halowday war intaan baabuurta lagu sameeyo dhaawaca hala qaado diyaarad uma dirin wax uu qabtay haba yaraata ma jirto waabuu ku faraxsan yahaba sacad jabkiisa wuu ku farxaaba qoorqoor marka qoorqoor waa nin dagaalkii hore iyo cogada hore qaba u dagaalamaya sidii beesha salaabaan ay dekedda hobyo u qabsan lahayd oo dekedda ganacsigeed u samayn lahaa marka fahad iyo farmaajana waa iska warqabaan iyo biixi saddexdooda waa iska warqabaan wayna isla socdaan afar labaatanka saac ay xiriiraan shaqadan haddii lasoo afjaro nimankan la qabto waxay aaminsan yihiin dadaan iyaga aana meeshanaysa ka talinayn oo talada waddanka ayagu ay la wareegayaan geesinimadaada iyo go-aankaaga waa ku faraxsanahay is-ilaali taxadir lahow kolleytaba codkaaga in la aqoonsaday u badnaa kartaa marka waxa weeye ku dhimo weliga adoo u midsaysa dhalinyarada baraaruji dhulka sacadna
wuxuu maanta ku badbaadi karaa in difaacyada la xirto aaga la xirta canshuurtana ciidanku daraawiishta ee sacad ay qaataan, kol haddii qabiil kale oo usoo gurmada la waayey, kol haddii aad wada ogtihiin adoo nin sare ah asagoo og tahay in mataqaana axmed qoorqoor uu nacayb sacad iyo sacad sidii loo baabi'in lahaa uga soo shaqeeyey shabaab heshiis kula jiro, saleemaan haday dheenashiisa la galnay oo beeshiisii ah, xaalku hadduu saa intaa u og tahay meel fiican bay xaajadu maraysaahe feejignaan lahaw dadkana sidaa ugu wadbaarujinta. Waa mahadsantahay mudane dar adiga laftarkaagu sidaa baraarujinta wadeed waxaan kaa codsanayaa si laba jibaarti. Waa mahadsantahay.